waxaan aaminsanahay xaalad aan degenaansho la'aan inay ka jirto muxuu ahaa degmada. Marka meeyer ku-xigeenkii oo kursigiisa kursiga ku xiga fadhiyey uu ka soo dhaqaaquu halkan taagan yahay, marka sideed xildhibaano mudanayaashii golaha deegaanka iyo qaar gudaha ku jira oo noognay siyaasadiisa inaanay ku qanacsanayn ay jiraan, waxaan walaalkay ugu baaqi lahaa waxaad soo qaban karaysay waad soo qabatay. Xildhibaan Axmed Wali Cabdillaahi Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley si weyn nooga soo horjeeda maayirka degmada Gabiley, dhowaana maxkamadda sare ee Soomaaliland u gudbiyay dacwad ka dhana maayirka magaalada Gabiley oo ay ku eedeenayaan eeda musuqmaasuq iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed, ayaa Xildhibaan Axmed Wali oo warbaahinta Hargeysa ugu waramay waxa uu ka warbixiyey halka ay dacwaddaasi maraysa iyo sidoo kale kulan ay saaka la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaj Cali Axmed iyo waxyaabaha kulankaasi ay guddoomiyaha la qaateen ka soo baxay. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Aadan Xaaj Cali oo maanta aanu kula kulanay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay. Waxaan ugu tagnay inu daba soconay wuxuu ahaa case abiila oo aanu ka qaadanay dacwad idaari ah oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada golayaasha deegaanada ee dalka. Dabcan qaran baynu nahay, soddon sanaynu jirnay, soddon sano dalka jiraa, dee horumar weyn buu sameeyaa. Qaranna haddaanu institutioniskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxba khaldama. Had iyo jeer waxa la raaca waa sharci, anagoo sharciga raacayna, anagoon buuqin, anagoon dhibaato kala geysanin, anagoon sharciga marna ka bixin. Waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu wado sharci u marno maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ambiil aan uga qaadano. Dacwadaasi meel fiican bay noo maraysaa. Qarankan cadaalad baa taalla. Cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid soddon jirsatay. Kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Kaysas kuwanka waaweyna way xaliyeen. Go'aan kasta oo ka soo baxaana waa mid aan ku qanacsannahay, qaadan doono, ku dhaqmi doono insha Allah. Intaanu ka aragnay ilaa hadda maxkamadda sarena waxa weeyaan ammaan iyo bogaadin weyn baan u jeedinaynaa. Kaysas waaweyn oo qaranka waxyaabo qaranka waxyeelaynaya ku jireen bay xal iyo xal hore uga gaadhay. Tana waa wax fudud oo muxuu ahaay aan aaminsanahay si fudud loo dhamayn doono insha Allah. Qodobkayga labaad waxa weeye, aqlabiyadda golaha deegaanka baryahan warar baa laga faafinayey, propagandooyin baa laga faafinayey, koox daneediyo isku tegey oo systemka aanu diidannahay inay kursiga kusii hayaan doonaya ayaa had iyo jeer waxay noo geliyaan shaad mucaarid. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynaha qaranka mudane Muuse Bihi Cabdi ugu sarreeyo aan u caddayno in aanan annagu mucaarid ahayn, aanan xukuumaddayada diidanayn, aanan xisbiga kulmiye iyo siyaasadiisa ka soo horjeedin. Anigu mudane la doortay baan ahay, xisbiga kulmiyaan ka soo baxay, madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga kulmiyaan ka mid ahaan jiray, dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan ka mid ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta talada dalka ay la dooranayay, horena waan uga mid ahaa. Maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqeynayay inaan ugu shaqeeyo. Xisbiga kulmiyaan ka soo baxay, midhihii xisbigan ahay. Ma jirto sabab markaa meelan joogo loogu tuhmi karo inuu laga mucaaradayo xisbigayga. Waxa weeyaan kayskaasina kays muddaba taagnaayo dee maxkamadda ku jiray buu ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo saddex maalmood ah oo inta wiiga ka harsana inuu go'aankii kayska insha allahu tacaala ku soo saari doono. Go'aan kastoo ka soo baxana diyaar baanu nahay, waanu qaadanaynaa, kalsooni baanu ku qabnaa cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Wali Cabdillaahi Khaliif oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada gobolkaasi. Waxaana ugu baaqay maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi inuu xilkaasi iska casilo maadaama oo maamulkiisa ay ka soo horjeedaan aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan aaminsanahay horta guud ahaan bulshada reer Gabiley in culays saaran yahay. Waxaan aaminsanahay inay xaalad ku jiraan. Waxaan aaminsanahay xaalad aan degenaansho la'aan inay ka jirto muxuu ahaay degmada oo dadku ay muranka iyagan iyo khilaafka iyagan uu saameyn ku yeeshay. Marka ay taasi marka aqlabiyadii golaha deegaanku halkan joogaan, marka meeyer ku-xigeenkii oo kursigiisa kursiga ku xiga fadhiyey uu ka soo dhaqaaquu halkan taagan yahay, marka sideed xildhibaano mudanayaashii golaha deegaanka iyo qaar gudaha ku jira oo noognay siyaasadiisa inaanay ku qanacsanayn ay jiraan, waxaan walaalkay ugu baaqi lahaa waxaad soo qaban karaysay waad soo qabatay, waxaad shaqadaad qaban karaysay waad qabatay. Waxa weeyaan maanta waxa la taagan yahay xilligii adigu danta
dadka degmada iyo gobolka baad u tanaasul lahayd waxaan ugu baaqayaa inuu is caslo Ibraahim Shoka CBA TV Hargeysa